xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya kulanay maanta ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay ku ansixiyeen ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka mudane maxamed xuseen roble oo maanta hortagay xildhibaanada golaha shacabka ra'iisul wasaaraha ayaa codka aqlabiyadda leh waxa siiyay 215 xildhibaan ma jiro wax ka aamusay iyo wax diiday sida uu ku dhabaaqay gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan kalsoonisiinta مدن محمد حسين روبله رئيس الوزراء مقعونا سيدان ايي او دحدي وحكا مصي ملها وحدي دي ملها وحا رئيس الوزراء كلسونسي او قال او قدي 215 شان حلبان سيدا دراده سيرا دراديت رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية وحكومة ليستي كالسوني دي لابد بقول يطبني شنتي حاضر كها سيرا سو ساحكو يعي انت سيكدب مدعوينها جمهورية فدرالك آه الصومالية مدن محمد عبد الله محمد فرماجو اياح اللي بانضا وقمهد عليي انسحنت رئيس الوزراء سعصب يساقا وشاقي ان كان ويهي وجيكي كوبات wajiga labaad ee soo aadana sidaas oo kale uu kaga dalbaday inay asixiyaan mudane gudoomiye oo ma san tahay iyo guud ahaan xildhibaanada sharafta leh sida codka aqlabiyadda aad u siiseen ra'iisul wasaaraha cusub waxaa lagu soo wargeliyay in codka kalsoonida ah uu ahaa 215 cidna aysan diidin cidna aysan ka aamusin saas darteed aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa kalsoonida aad siiseen waxaan rajaynayaa insha Allah qaybti hore weeytan qaybta labaad uu wasaaraha soo dhisi doono xukuumad tayo leh inaad sidaas oo kale aad siisaan cod buuxa oo aqlabiyad leh insha Allah haduu la yiraahdo waana mahadsantihiin mar kale cumar yuusuf raadiyaha iyo telefishinka city muqdisho